بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواada qaybtan waxaan rabaa inaan kaga hadlo markaa Canada imaanaysid especially Toronto maxaa ku anfacayo oo hore u soo qaadanay ama hore u soo sameeyay barnaamijkaas oo ku socday marka aan hore ugu socono qaybtan waxaan rabaa inaan kaga hadlo hadaa tahay gabar ama ilmo haysato ama ilmo haysanin sponsor iska uu ku timid meeshan nolosha marka hore way dhib badan tahay waa wareer badan tahay way xakaar badan tahay marka wali wadanka especially aad ugu cusub tahay wadankan waa weyn yahay wuxuu u baahan yahay meel badan oo baska ugu dhib badan yahay waqti uu ku imaana waqti uu ku baxa waa ina adiga isku tashataa qofku tuuro maalin kasta ma helaysid hadaa ilmo wada especially waxday shaqo ma u dheelmi kartid marka maxaa ku haboon oo yani sanadaha ugu horeyso oo nolosha ku maaray kartaa waxaa ku haboon kawaraa tahay dumar ah horta ku waxa soo barnaa ilaan saar sida ilaan loo saaro si active oo aad u fiican oo aad u heer sareyso ilaan saarka iska soo dhisay ilaan saarka meesha wuxuu ka yahay lacag qaali ah waana qof aan shaqeynin oo gurigeeda ku shaqeysanayso oo leysin iyo waxba aan dhiibeynin oo meel ijaarka liiweyn aad u anfacaya gacantii waxa labada gacmood oo inta kor ah leh waxa lagu saaraa $25 ilaa $30 marka wuxuu ku anfacaya side hustle yani wuxuu ku anfacaya dhaqaale oo adiga kugu filan inaad ka sameysato dhaqaale aad ku nool ilaa waxa ku noolaataa rabtaa wadankina waa ku cusubtahay okay cilaanka kadib waxa hadana ku anfacayo oo u baahan tahay inaad soo barato sida loo sameeyo make upka sida wajiga loo dhiso make upka loo sameeyo inaad soo barato hadii aad heli kartid sida wajiga loo dhaqo loo hagaajiyo waa okay laakiin marka hore waxa ka bilaabay adigoo heerkaas iyo mashiinadaas iyo hawshaas isgaarsiinin sida make upka loo mariyo make upka qaali ka yahay inta sidoo kale aad lacag aad badan lagu sameeyaa gabdhaha ku yimaada iyo dadka ay taqaanida waxa dhahaysaa make up sameeyaa make up ma sameeysaa dadka Soomaalida oral waxa waaye ayaga iska gaarsiiyo oral ahaan ayaga isu sheegay waa guriga lagu imaana maalintii laba qof oo umarisid lacag fiican ka sameeyay cilaanka hada maanta 5 qof oo u saartid lacag fiican ka sameeyay inta ka gaaraysid ina aad shaqo apply garayso laakiin marka koow tahay waxbara aad haysan tools aadan wadanin oodan hub wadanin aad ku dhaqaaqdo in shaqadii way badan tahay qof dumar ah tahay meel dheer shaqo oo aad ka imaa hawshu waa hawl adag laakiin hada guriga ku sii shaqeysanay tan saddexaad oo ku anfacayso waxa waa inaad tinta soo barato sida loo dhiso tinta marka laba horta guriga tin laguma dhaqi karo laakiin waxay ka caawinay saloonada way sameeyaan qofka markuu tintiisa soo dhaqdo asiga uu soo hagaagsado waa u foonaynay oo u hagaajinay style-ka oo aroosyada dadka markay aadayaan oo madax inay fiitaan rabaan waa ka dhisaysaa style-ka u sameeynay sunni xalaalka u sameeynay kaligiis $20 lagu sameeyaa sunniyaha kaligood 25 qof meel bas ku sameeyaa salon bas yani oo dadka ula macaamila marka dhar soo gado iyo business hadaa haka ku hayn jirta hata inta business iso ordma businesska waa ina laysin u haysato waa ina meel u furato waa ina meesha lacag ka dhigto laakiin marka aqoontaada aad wadato jeebka ku wadato gurigaaga uga shaqeysan kartaa oo ku meel gaari kartaa hadaa doonto salonada u shaqeyn kartaa salono Soomaaliya jiro iyada hadaa rabin gurigaaga wax ku sameyso ayaga u shaqeyn kartaa hadii kartaa professional ka san haysta shaqo halaysiyo ayaga u shaqeynaysa habeenkii ka soo hiinaysa adoo labadaada shilin wato adoon u baahnayn inaad experience iyo maxaa sameysay iyo maxaa inta ka bixisay iyo lacag soo gooy iyo subaxdii 2 saac 3 saac 2 saac inta shaqo istaagtay 8 subaxnimo aad 9 saac ka soo baxdo si socodkii baski iyo tareenkii aad raacday iyo soo naqadkii asna saacado badan oo ka qaadanaa oo raba inta guriga ku soo gaaraysid shaqada naftirkeeda experience u baahan tahay qofkan meeqa wadankan joogay muxuu ka soo shaqeeyay waa ina shaqooyin kala ka soo shaqeysaa shaqada markaas ay ku dafaysaa laakiin hada aad new tahay oo wadan ku cusub tahay waa warqada buuxinay dadka badi master waxay dhahan okay waa lagu soo wacaaya adiga iska diyaar garow amal lagu dhahaa waxay jeceliin kala qofka inuu baawur wato hadaadan gaari wadanin koob way ku weydiinayaan ama meeshii ku qoran tahay madrid pressa because habeenkii yaraan dadka inay geliyaan dadka shaqada ku cusub hadaa tira madrid gareeyo oo ma badariif go ogeen marka baska inuu dhibaato badan ka taagan tahay madrid gareeysid bis inta buuxin iska bixi
marka waxaa ku wareeraya sida u shaqaysan lahayd sida dhaqaale usoo saari lahayd haddaad doonto ilmaha kasoo tagatay haddaad doonto familya kasoo tagtay Canada tagtaa lagu leeyahay bil iyo 2 bil iyo 3 bil ma aamusnaan kartid adigu meelaha howl ka bilaawdid ma taqaanin waa ku stress badan iyo depression badan iyo dhibaato badan kala kulmayso waxa lagu hay Canada markaa tagta ma isbedesho waa aamustay adiguna xaalkaaga Ilaahay og marka Canada markaa imaanayso waxyaabo badan oo ku anfacaya jiro tools badan toolskan dumarku gooni u yahay ragga kuma jiraan ragga toolsidooda usoo sheegi doona hadii Ilaahay wixii ayagana aad u anfacayo marka gabaray salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh